wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka xukuumadda soomaaliya ayaa magaalada muqdisho kulan kula qaatay safiirka dowladda sweden u fadhiya soomaaliya waxa ayna ka wada hadleen xaalado kala duwan oo ay ka mid yihiin horumarinta garsoorka soomaaliya kulanka ayaa inta uu socday waxyaabaha kale ee diiradda lagu saaray waxaa ka mid ahaa arrimaha doorashooyinka ee ka socda soomaaliya maadaama dowladda sweden ay ka mid tahay dowladaha deeqda siiya soomaaliya axmed xasan yuusuf agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda xukuumadda soomaaliya oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in kulankan ahmiyad weyn uu u leeyahay labada dowladood kana wada hadleen arrimo dhowr ah dhexmaray wasiirka cadaaladda iyo arrimaha garsoorka cabdulqaadir maxamed nuur iyo muftiga hogaaminaya safiirka dalka sweden stafer tala oo maaragtay ku saabsanaa maadaama ay sweden iyo maaragtay eu da yihiin maaragtay qaaran bixiyaasha ugu badan ee xagga cadaaladda wasiirka iyo safiirku waxay ka wada hadleen xaaladda guud ee dalka oo iska wareysteen waa ogtihiin dalku wuxuu ku jiraa maaragtay xaalad maaragtay doorasho wasiirku wuxuu warbixin ka siiyey guud ahaan habka iyo hanaanka doorashooyinka u socdaan iyo maaragtay in la helo maaragtay doorasho ku dhisan cadaalad iyo hufnaan dowladduna inay maaragtay ku dadaalayso ra-iisul wasaaraha wadada iyo maaragtay qorshaha maaragtay isku soo jiidka iyo maaragtay doorashada qabashadeeda ayuu uga warbixiyey dabcan way nala joogeen maaragtay ka warhayaan waxay ka mid yihiin saaxiibada soomaaliya maaragtay maanta jecel inay hore u socoto sidoo kale wasiirku waxaa iyo safiirku waxay ka wada hadleen qorshayaasha horumarinta cadaaladda iyo garsoorka oo lagu guda jiro in maaragtay la diyaarinteeda shanta sane soo socda oo meel dhexe oo gabagaba ah qeybtii u horreysay ay marayso ay soo dhammaatay wadatashiyadii iyo soo jeedimihii kala duwanaa ee qeybaha kala duwan ee baahda garsoorka sahrawadan warbaahinta city